madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxay deeq geel ku wareejisay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama xabsiga magaalada Boorama iyo isbitaalka Dhimirka munaasabadan lagu wareejinayo deeqdan ayaa waxaa goobjoog ah maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame isku duwaha wasaaradda caafimaadka iyo saraakiisha ciidamada asluubta waxaan halkaas uga horeynta ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile wuxuuna yiri Bismillaahir Rahmaanir Rahiim saaka waxaan halkan isugu nimid in saddex neef oo geela aanu ku wareejino isbitaalka guud ee magaalada Boorama isbitaalka Dhimirka iyo jeelka magaalada Boorama taasina waxay qayb ka ahayd wafdigii madaxweynuhu hoggaaminayay ee magaalada joogay oo muddo saddex maalmooda magaalada safar shaqo u joogay oo madaxweynuhuna gartay in dadkaas si jilicsan la siiyo nafaqo marka saddexdaasi geela waxaan ku wareejin doonaa halkan maanta inala jooga meeyarkii magaalada caasimadda Boorama iyo taliye ku-xigeenkii ciidanka asluubta oo isaguna halkan nala jooga isuduwii caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa isna inala jooga madaxdii kale gobolka iyo madaxtooyaduna way inala joogaan Cabdirasaaq iyo Maxamed Sheekh Taahir marka runtii aad baan ugu faraxsannahay in dadkaa jilicsan maanta la gaadhsiiyo nafaqadaasi saddexdaa geela loo qaybiyo saddexdaa meelood oo ah isbitaalka guud jeelka iyo isbitaalka Dhimirka marka waan idinku soo dhaweynayaa waan idinku wareejinayaa xoolahaasi madaxweynahana idin soo dhiibay arrinkaasina waa kolley waa si caada ahayd oo markasta madaxweynuhu magaalada yimaado waa dhaqaale ama nafaqo uu siin jiray dadkaa jilicsan marka insha allah waxaan rajaynaynaa in dhaqankaasi sii socdo oo markasta magaalada la yimaado dadkaa jilicsan waan loo gargaaro marka waan idinku wareejinayaa xoolahaasi sacaadatu meyer iyo taliye ku-xigeenka iyo isuduwaha caafimaadkaba iga gudooma geesta waxaa isaguna halkaas ka hadlay isla markaana ka gudoomay deeqdani maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe wuxuuna tilmaamay maanta waxaan kala wareegnay saddexdan neef ee geel ah oo madaxweynaha oo safar shaqo Boorama ku joogay uu ku wareejiyay dadka jilicda san leh ay ka mid yihiin dadka Dhimirka wax ka qaba dadka dhakhtarka jiifa xanuunsanaya iyo dadka xidhan ee jeelka marka aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha uu wakiil ka yahay Maxamed Cali Bile agaasimaha madaxtooyadu waa kuwa waxay nala joogay isuduwihii wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal taliye ku-xigeenkii jeelka waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waana dhaqan hore u soo jiray waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iminkana waxaan ku wareejinayaa isuduwaha iyo taliye ku-xigeenka jeelka oo saddexdaa neef ee geela la wareegaya haddii la yidhaahdo waa Shucayb Maxamed kan shucaabiga telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Boorama